Waswaxnimada Axada taariikhduna ay ku beegan tahay 11 bisha September sanadda 2022 ku soo dhawaada warka waswaxnimada ee shabakadda Sirta Media. Sirta Media, Sirta Media. Sirta Media, Media, Media. Buu Xorle ayaa waxa uu ka jiraa gudaha xarunta madaxtooyada Villa Somalia. Iyadoo madaxweynaha uu wajahayo culaysyo dhinacyo kala duwan uga furan xalintooda. Maalmo ka hor bogga rasmiga ah ee madaxtooyada ee Twitter-ka Villa Somalia ayaa lagu sheergareeyay qoraal uu boggiisa gaarka soo dhigay musharrixii laga guuleystay ee dalka Kenya, Raila Odinga, lana falogareeyay bogga Odinga, iyadoo laga saaray qoraalkii bogga Villa Somalia. Haddaba maxaa ka socda qaybta warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya? Sida ay sheegayaan warar laga helay xafiiska warfaafinta Villa Somalia, waxaa ka taagan khilaaf xoogan oo salka ku haya arrimo dhowr ah oo la isku qabtay. Xiisadaasi oo ka dhex taagan agaasimaha cusub ee xafiiska Cabdulqaadir Cali Dige iyo afhayeenka madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaar oo isku haya dhowr waxyaabood, sida xogta ay caddaynayso, khilaafkooda oo ahaa mid muddo dheer soo jiitamayay ayaa waxa uu ka bilowday arrimo dhaqaale oo ay ugu horreysa sahayda safarada, fursadaha ka soo muuqashada warbaahinta, iyo maamulka shaqaalaha. In muddaha afhayeenka hadalladiisa laguma baahiyo bogga rasmiga ah ee Villa Somalia, iyadoo dhanka kale khilaafkani hoos u dhac weyn uu soo jiiday habsami u socodkii shaqada xafiiska, taasoo si weyn looga dareemay diyaarintii barnaamijka 100 maalmood iyo saameyntii guud ahaan ee xafiiska madaxweynaha. Cabdulqaadir Cali Dige iyo Cabdikariin Cali Kaar ayaa waxaa buuqooda soo farageliyay agaasimaha guud ee madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud, isagoo isku dayaya inuu xaliyo ismariwaaga labada afhayeen ka dhex jira dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkudhig u ahayd inuu samayn doono Soomaaliya heshiisa dunidana heshiis la'a, ayaa hadda waxaa laga sugayaa sida dadka qaar ay sheegayaan in xubnaha ka agdhow iyo beeshiisa uu heshiis dhex dhigo si uu inta kale ee Soomaalida halkudhiggaasi u gaarsiiyo. Cabdulqaadir Cali Dige iyo Cabdikariin Cali Kaar labadoodaba warfaafinta madaxtooyada ayay ka howlgalaan, waana qayb ka mid ah xasilooni darada siyaasadeed ee Xasan Garguurte dalka ku soo kordhiyey. Xilkan ayaa horey u ahaa mid hal qof isku wada qabta, kamana imaan jirin wax muran iyo ismariwaa ah. Haddaba xilkii ayuu kala qaaday laba qofood ayuuna u kala dhiibay, waxaana madaxtooyada waqti badan ugu lumaya kala dhexdhexaadintooda. Sidoo kale boobka hantida dadweynaha waa uu sii badanayaa, maadaama hore hal qof keliya uu u boobi jiray haddana ay laba qof yihiin. Haddiise labada nin la isbarbardhigo, waxaa dhanka warbaahinta iyo hadalkaba aad ugu fiican Cabdikariin Cali Kaar, laakiin Dige ayaa ka awood badan hadda maadaama milkiilayaasha dowladda ay tolkiisa yihiin. Sidoo kale dad uu la hadlayo u sheegay Dige in Cabdikariin Cali Kaar uu ka qabiil sareeyo, haddana uu awoodda warfaafinta madaxtooyada ugu sarreyn doono. Xasan Sheekh ayaa waxa uu kalsooni ku qabaa Cabdikariin Cali Kaar, halka milkiilayaasha dowladda ee beesha Hawargadirna ay ku adkaysteen in Dige lagu dabafeelo asagana uu amiir ka noqdo waaxda warfaafinta madaxtooyada. Warar hoose ayaa sheegaya in Cabdikariin Cali Kaar uu ka fikirayo inuu xilkaasi iska cazilo. Haddana waxaa ballanqaad weyn u sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u badan tahay in labada xilba uu Dige isku qaadan doono, Cabdikariin Cali Kaarna xil kale dowladda laga siin doono. Sidoo kalena waxaa la sheegay in loogu dari doono lacaga 70 xira. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa hadda u muuqata mid ay u xiran tahay milkiilayaasha beesha Hawargadir ee kale ah Abshir Bukhaari, Roble, Mahad Salaad iyo Fiqi, ciddii ka hortimaada amarkoodana daadka ayaa qaadaya. Ninba waa maalintiisa. Bilooyin ka horna magaalada Muqdisho ayaa wadooyinka wiilal yaryar oo haramcada ku dhex ciirsanayay, welibana kaga yirsiyey Yuhuud maad tihiin albaabka naga fura, maantana waa kuwa ay talada dalka ka goodo. Waxayse dadku isweydinayaan Xasan Sheekh shaqada uu qaranka u qabto waxa ay tahay, maadaama hawshiisa rag kale iska wataan. 3 bilood ka hor waxa uu Xasan Sheekh dadku ku soo galay Soomaali heshiisa, 3 bilood kadib maantana waxay joogtaa abgaal aan heshiis ahayn. Waxaasoo dhan ka daran nin tolkii uu ka dhashay dhexdhexaadin waaye cidda wax ka sugaysa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Midoobe oo shalay dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Jubbaland ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo xasaasi ah. Hogaamiyaha Jubbaland ee cadaadiska xooggan haatan kala kulmaya Villa Somalia ayaana madaxtooyada Kismaayo ku qaabilay odayaasha dhaqanka ee beesha ogaadeen ka soo jeeday beesha mareexan, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan iyo kuwa hoos yimaada maamulkiisa. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa waxgaradka iyo saraakiisha iyo siyaasiyiinta kala hadlay dullaanka cusub ee Villa Somalia kaga imaanaya xilligan, wuxuuna sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud abaalkii uu galay iyo dadaalkii uu ku bixiyey dib u soo laabashadiisa haatan uu ka dhaxlay in Xasan Sheekh Maxamuud isagoo sanad joogin uu dadaal ku bixiyo sidii meesha uga saari lahaa. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Midoobe ayaa sheegay in nafsigii uu ka galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii 9aad ee dalka Xabiibul Malaayiin, uu haatan ka soo baxay isla markaana uu dadaal ku bixin doono sidii Farmaajo uu la heshiin lahaa. Uu ku booqan doono guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana
ورالي قلين دونو مقلادة كسمايانا وعزوماد وقصمين دونو مدعوينيه سقالادة دالكا محمد عبدالله فرماجو حبيب الملايين وقامياه جبالان اياه شاقين لوبا هاني هاي اسكو دوبنير هر جبالان يكوه جهان سيدي اي كغور تيقل لهايين دولان كعصب اي في الله الصمالي يكوسو غاديسو جبالان مادامه قامياه جبالان ودونو يين مده هالصناة وكوسي درسادة مده حلات كيسا تاس او كدقان ان احمد مذابي هو لكوها ويهي انو كاسي عرمية جبالان او تاني امركي ماامولك جبالان لديسي لا يمانتا هو غان كيدو او إساقو كليا هايو سيناد دون يينو سيهو غاميا جبالان او غفان إساقو اهين هالكا سينو ماامول كنغدو سن راليكا اهين عقباد والباو كهرتي ماد احمد مدوبنا او دون يينو كهرتاقو سي كورسيغان او غلشي افديو سراكيشا عيدا مادا جبالان يوكو امري شير ماامول كو سن كورقبين ان ان لغو قبان كرين قداهان ديگاندا ماامول كو غعانتا كو هايو marka laga reebo ku al shabaab ay ka arimiyaan wuxuuna sidoo kale odayaasha ku amray inaysan filo Soomaaliya wax xiriir la sameyn karin qofkii filo Soomaaliya si hoose kula hadlana maamulka Axmed Madobe oo cawaaqib xuma kala kulmayo odayaasha beesha mareexan ayuu si gaar uga codsaday inay ku garab siiyaan sidii uu sii joogi lahaa kursiga isagoona ballan qaaday إن وحوال بو تباشا أو بيشا يكتبان يسو ديارو يهي إنو حاليو قدهان بلاها دقى جبالان تباشو ينكا قبانا غارغارو لفديسان دونو أو كلاها اللي دونو وحي كتبان يان هاتا وحي كدام بيانو ديارو يهي تباشو البو جبالان كجرتا إن ميسكا ودا هادالكا اللاقو ودا حاليو ديارنا او يهي إن قوف البو وحكا شيغان يأو غنعيو أحمد مذوب حليغان markan hadii ay noogno sida ila xogaal ay sheegayaan shirka madasha wada tashiga qaran ayaa lagu wadaa in todobaadkan uu ka daafurmo magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya shirkan oo uu hoggaamin doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka qayb gali doona ra'iisul wasaare Hamza Cabdi Barre iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka duqa magaalada Muqdisho wuxuuna ka qabsoomi doonaa sida uu qorshuhu yahay Villa Soomaaliya kulan kana ya horay loo qorsheeyay in bilowgii bishan uu ka dhaco magaalada Garoowe asa yeeshay ugu dambeyn dhinacyada ayaa isku raacay in loo weeciyo Muqdisho ah runta ay ku shaqeyso dawladda federaalka Soomaaliya shirkan ayaa noqonaya midkii labaad oo yeeshaan madaxda dawlad goboleedyada madaxweynaha Soomaaliya tan iyo shirkii labada maalin socday ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya maalmo uun kadib doorashadii 15kii May ee sanadkan 2022-ka Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan dadaalkii ugu dambeeyay ku bixinaya sidii uu uga hortagi lahaa khilaafka siyaasadeed ee kaga imaanaya dhanka dawlad goboleedyada isagoona doonaya inuu ka hortago faragelinta dawladda Itoobiya haatan ay ku haysa siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo xiriirka cusub ee la sameysanayso dawlad goboleedyada dalka aan ka jira gudahan daawadeelinta ayaan ku soo afmeeriyay warkii gudahan daawadeelinta ayaan ku soo afmeeriyay warkii ka daawanaysan jurnalka Sirta Media tan iyo kulanti dambe nabadgelyo Sirta Media Sirta Media Sirta Media.